marka maanta waxa loo baahan yahay waa aragtay yahuuddu maanta mucaaradkii maxaafid loo israacay maanta waxa loo baahan yahay mucaarad la joojiyo aan dalkeena sayn wax horeen lahayn heerada iska qaal lahayn oo mustaqbalkiina loo qarnaan lahaa ayaa waqti maanta loo baahan yahay waxaan jeclahay inaan in yar u sheego u abaalgariyo dowladda Itoobiya dowladda Itoobiya waxaan leenahay anagu maan ogolaaneen inay amxaaradu oo ku kacsan imanka Itoobiya inta Hargeysa timaado ay qas ay ka bilowdaan hadalo lagu kicinayo oo lagu taageerayo kacdoonka magaran saahay oromiya amxaar state waxaanu ka xunnay rag ugaasa sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Soomaalan adisabakan ay ka soo hadlayaan ay dalkay qas gelinayaan marka waa inaan kala cadaataa inaanu akumulate gareyno haddii mucaaradka Itoobiya iyo inay kuwa ka soo saarayaan adisabaa ka soo saarayaan arada la nagee soo duuliyay Itoobiya demadu aadan inuu taas ma yeelin arintaas waa inay dawladda Soomaaliya ay cod adag ay ku isticmaashaa way waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa akhyaarta tagtay boorame ee ka hor tagtay qaska inteera wax magaradkay ay ka bilaabeen Minnesota wax umar ayaan awdal moon listeys la ilaalin horta ma jiro waa dadku ayay waaliyaan waynu ka hor tagnaa barbogaandaha iyo wax xaqduubir ay sheegayaan meelna lahayn waynu dawladda ka hor tagtaa waynu nagana ka hor tagnaa innaga inuu sayso maalan family baynu nahay wayna kala qaadi maayo